wax lagaga fadhiya inaad kobciso qofkan aad dhashay habdhaqankiisa qaabku dadka uu la dhaqmaayo waa inaad kobcisaa oo qaab wanaagsan aad u kobcisaa si hadhuu dadka markuu dhexgalo markuu weynaado uu noqdo qof dadka la dhaqmi kara qof dadka wax la qabsan kara su-aashu laakiin sadaawada waxay tahay sidee baan u kobcin karaa qofkii aan dhalay habdhaqankiisiisaan u kobcin karaa sideeba u noqon karaa qof runtii bulshada wax u qabta oo ka mid noqda laba qodobka koowaad loo baahay wax weeyaan daawada qofku maku yaryahay ee guriga la wada joogo waxaa la yiraa waxaa loo baahan yahay in runtii waalidkii ilmaha dhalay ee caruurtoodii la kulmaan oo ay jiraan runtii kulamo joogto ah oo marka la qadaynaayo iyo marka cuntada la cunaayo iyo marmar kaleba intay isu imaadaan hal miis wax ku wada cunaan oy wada fadhiistaan oo wada sheekaystaan waxaa la yidhaahdaa arrimaha noocaasi kulamada noocaasi waxaa kulama ugu muhiimsan ee qofka yar soo saara dabada waxaa la yidhahdaa waxa ugu horeeya samaynaysa wax kale maaha waxa weeyaan inaad guriga marka aad joogto aabbi iyo hooyadii markay guriga joogaan caruurtoodiina ay joogaan inay miis wax ku wada cunaan in miis wax lagu wada cuno in la kulmo faamiliga ay kulmaan oo kulankaa la wada fadhiisto oo la wada sheekaysto waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee keena reerkaas inuu isku xidhnaado oo qofkaas marku weynaadana hadhow bulshada runtii uu dhex galo oo si fiican bulshadana uula dhaqmo bale haddaynu eegno researchka ay sameysay magazinka la yidhaahdo Reader's Digest ayaa waxa uu tilmaamayaa 60% ardayda markay gurigooda joogaan iyaga iyo reerkooda ay miis wax ku wada cunaan ee miis wax ku wada cunaan ay ku wada sheekaystaan ardayda noocaasi markay weynaadaan inay yihiin arday runtii bulshada markiiba dhex gala oo la ixtiraamo bale researchkaas wuxuu tilmaamayaa faamiliyada nooca ku soo kara inay aada isku xidhan yihiin oo dad isku xidhan ha yihiin marka dawada qodobka wuxuu tilmaamayaa haddii aad rabto qofkii aad dhashay bulshada inuu dhex galo bulshada wax la qabsado maxaad samaynaysaa waxa aad samaynaysaa inaad gurigii dhexdiisa aad bulsho ka abuurto oo guriga marka la wada joogo la wada fadhiisto oo la wada sheekaysto qodobka labaad arrinta raacay wax weeyaan wax laga rabaa qofkii markuu yar yahay qofka yaraa inaad barto eedaabta wanaagsan aad barto waxaad baraysaa eedaabta aadka u muhiimka ah waxaad baraysaa qofku markuu guriga soo galo inaanu iska soo gelin oo idan uu soo dalbado uu yidhahda ma soo gala waxaad baraysaa dadkii inuu salaamo waxaad baraysaa qofkii weynaa inuu runtii ixtiraamo waxaad baraysaa qofkii runtii daciifka ah ee liita inuu u naxariisto waxaad baraysaa oo aad u muhiim ah inuu waalidkiisa si fiican ula dhaqmo arrimahaasoo dhan maxay tilmaamayaan waxay tilmaamayaan qofkii inuu hadhow markuu bulshada dhex galo uu noqdo qof bulshada la qabsan kara uu noqdo qof bulshada wax u qaban kara marka daawada waxaa laga rabaa haddii aad waalid tahay qofkii aad dhashay eedaabtaas oo dhan waa inaad bartaa ood weliba ku tababartaa oo ula qabsadaa qodobka daawada waxaa raacaya qofkii yara waa inaad bartaa inuu u fakiro si positive ah waa inuu fakiraa si ijaabiya waa inuu qofkii yaraa u fakiraa waa inuu qofkii yaraa bartaa inuu nolosha dhinaca fiican ka eego wax kasta inuu dhinaca wanaagsan ka eego waa inaad bartaa waa inaad runtii ka fogaysaa inuu noqdo qof negative ah oo wax kasta dhinaca xun ka eegaya wax xunun arkaya mustaqbalka uu la xun yahay waa inaad ka ilaalisaa qofkii yaraa waa inuu noqdo qof mustaqbalka jecel qof dadka jecel qof ummadda jecel qof dadka wax la qabsada inuu noqdo waa inaad ku abuurtaa arrintaasina waxay u hadaa tahay marka adigu laftigaagu aad noqoto qof runtii dadka jecel oo wax kasta ka eega dhinaca fiican qofkii aad dhashayna wuxuu noqonayaa qof wax kasta ka eegaya dhinaca wanaagsan qodobkaasina wuxuu tilmaamayaa wax weyn daawaday in qofkii waalidka ahaa qofkii yaraa uu ku abuuro inuu wax kasta u dhinaca wanaagsan ka eego qodobka daawada waxaa raacaya waa inaad qofkii yaraa aad ku abuurtaa inuu iska ilaaliyo dadka kale waxa ay leeyihiin inaanu qaadan dadka kale waxa ay leeyihiin waa inaad u kala saartaa wuxuu isagu leeyahay iyo waxay dadka kale leeyihiin waa inuu ogaadaa dadka kale inuu xuquuq ku leeyihiin waajibaadna ay saaran yihiin waxay dadka kale leeyihiinna inuu iska ilaaliyo waa inaad ku abuurtaa waxaa isla daawada qodobkan raacaya oo aada u muhiim ah qofkii yaraa waa inaad isku daydaa inuu ka qayb qaato dadka kale ardayda dhalinyarta kale la midka ah marka ay ciyaarayaan ciyaartooda inuu ka qayb qaato oo dadka kale uu la saaxiibo uu noqdo qof bulshadii ka midana waa inaad runtii aad ku abuurtaa oo qofkii yaraa lama rabo inuu noqdo qof keligii taagano oo dhalinyartii kale aan dhexgalen ciyaalkii kale aan la ciyaarin waa inaanu noqon waa noqdo qof ciyaalka kale la ciyaari kara si fiican uu la ciyaari kara oon diilayn oo runtii dhibaato aan u geysanayn